السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود الكسر دواء تلفزيونك أرضاء كيبل تي في مقعد هو عبد الرحمن يوسف مقال كنا المانتا waxay noogu martiyaa Sakriya Cabdi oo falanqeeye tafatira dhanka sportska ku xeeldheer Sakriya ku soo dhawaad barnaamijka falanqeynta toddobaadka walaal aad iyo aad ugu dhawahay dhamaan daawadayaashana aad iyo aad u salaamay sidoo kale tan adigana si gaar ah ku salaamay waad mahadsantahay Sakriya aad baan kaaga qaadanay salaanta Sakriya horyaaladii waqtigan waxay marayaan meel xasaasiya waxaan soo gaarnay bishii April bishii horyaalada lagu kala guuleysan jiray Champions League heerkii hore u gaari jiray haddii aanu ku horeyno tartanka horyaalka Premier League kooxaha Arsenal iyo Manchester City waxaan dhigi karaynaa kooxda Arsenal labadii kulan ee ugu dambeeyay dhibco aad iyo aad u qaaliya bay tahay iyagoo laba gool ku horeeyay garoomada Anfield bay tageen maanta garoonka West Ham ayaa laba gool laga keenay maxaynu u sameyn karaynaa baan dhigi karaynaa tolow kufitaankan ku yimi Arsenal waqtigan aad iyo aad ka wadag waxaa lagu sababi karaa laba arin mid waxay tahay karaa jadwalka noocan xilliyadan kale markii la soo gaaro Arsenal way ku cusub tahay oo waligeed bisha April oo kale iyo May nagu soo foolay horyaal gabagaba loolan waligeed ma aysan gelin marka cadaadiskeeda leedahay waxay u baahan tahay barasho tan labaadna waxay tahay Arsenal dabcan ciyaartooyda haystaan aad u yar markii loo fiiriyo Man City oo kale waxay haystaan bedelo dhameystiran laakiin Arsenal waa 12 ciyaartooy iyo bedelo kooban iyo kulamadii ku batay marka labadaas arina keenayso ciyaartooyda Arsenal ku yar iyo marxaladda noocan tartankan ku cusub oo ku keentay cadaadis fara badan sidoo kale waa aragnimada Manchester City oo dhigi karayno iyadu aad iyo aad bay ugu takhasustay gaar ahaan waqtigan Pep Guardiola tartanka horyaalka iyo Champions League bayna isku wadaan aad iyo aad u asibtay Manchester City waa yaqaaniin 7 sano ugu dambeysay waxa la dhigi karaa waxay kooxda kaliya Ingiriiska oo bandhigooda 100% joogteeyeen bilaa wixii ciyaaradkan xoogaa shakiya laga qabo bandhigooda ma fiicnaan laakiin hadda waqtigii loo baahnaayo waxay sameynayaan soo laabashan caadi ah almost hadda 10 kulan isku xigtay badiyeen kulan ay gacanta ku haystaan farqiga labada kooxood u dhaxeeya waa 4 dhibcood marxaladda noocan way yaqaaniin horyaal kaliya ma ahana City waxa damac kaga jira in FA Cup-ka iyo sidoo kale Champions League ay qaadaan oo saddex leey koob wixii ciyaaradkan loo diiwaan galiyay way barajayeen rekoorka Manchester United oo ah kooxda kaliya Ingiriiska ee ku guuleysatay saddex leeyda haddii Sakriya waynu dhimaadno kooxda Manchester United oo dhigi karayno iyagu tartan adag bay ku jiraan top 4ka kooxaha Newcastle iyo Tottenham ayaa si joogto ah uga tartamaya sidoo kale hore ugu guuleysteen tartanka League Cup-ka imikana FA Cup-ka iyo Europa League ay heerar wanaagsan ka marayaan maxay dhawaacyada badan way soo gaareen haday noqoto Lisandro Martinez Rafael Varane ama Marcus Rashford dhawaacyadaasi saameyn noocay ah ay ku yeelan doonaan kooxda Man United in badan wax cabsi laga qabo waxay tahay inay kaalin afraad waayaan Manchester ciyaartooyda ka dhaawacan iyo kulamada u haray tartanka aad u sareeyo laakiin nasiib wanaag Manchester guushi ay ka heleen Nottingham Forest waxa caawisay guul daradii ku dhacday labada kooxood ee tartamayeen Newcastle iyo Tottenham hadda waxay haystaan 3 dhibcood ee ka sareeyaan Newcastle iyo 6 dhibcood ee ka sareeyaan Tottenham Hotspur waxaan isleeyahay tan kooxdiisa sida isku celcelisaba waxay haystaan Janis ay ku gali karaan kaalin afraad laakiin shakiga weyn la qabo waxay tahay labada koob ee kale u haray FA Cup-ka iyo Europa League ma qaadi karaan ayadoo ay ka dhawaajisay ciyaartooyda ka maqan yihiin marka xil ciyaareedka Manchester wuxuu ku xiran yahay kulamada soo socdo iyo dhaawacyada gaareen saameyn badan ay ku yeelan kartaa sida hadda muuqato sidoo kale Europa League khatar bay ku jiraan ma dhigi karayna maadaama ay beer dareeyeen laba gool ay ku horeeyeen kulankii Sevilla oo garoonkooda Old Trafford ay joogeen imikana waxay tagayaan garoonka kooxda Sevilla oo ruhaantii dhigi karayna waa koox ku takhasustay tartanka Europa League ma dhigi karayna Manchester United tartankaas khatar ayuu ku jiraan Europa League ku guuleystaan dhabtii markii la fiiriyo Sevilla waxa waa koox koobka badahan ehel leh ama saaxiib leh koobka jecel marxaladan oo kale waligood ku harin habeen dhaweed markii laba gool lagu yeesho waxaan islahay ama dunida ay qabtay Sevilla waa hare laakiin soo laabashada ay sameeyeen hadda sida ka dhawaad lugta labaad oo garoonka Sevilla la tagaayo lagu sii daray dhaawacyada Manchester ay qabaan ganaaxa Bruno Fernandes uu ku maqan yahay waxaan isleeyahay Sevilla waxay haystaan fursad kasta ugu soo bixi karaan muslamaadka walow Manchester markasta aan la xaqiiri karin oo ay tahay koox soo laabasho sameeyso wax la yaab la sameeyso laakiin hadda wax ku sareena xaaladda ay ku jirto Manchester waxaan isleeyahay Europa League khatar badan ay ugu jiraan inay ka haraan waruta halka Arsenal iyo Man City ay horyaalka ku tartamayaan Man United oo foorka ku tartamayaan waxaan dhigi karaynaa Liverpool iyo Chelsea iyagoo xilli ciyaareed ilo mudan ay ku jiraan hadaynu ku horeyno kooxda Liverpool ruhaantii kubadda Liverpool ruhaantii waa cajiib waxaan dhigi karaa 2020kii horyaalka ay hanteen 21kiina daween ogaan xilli ciyaareedka sida ugu soo baxeen Champions League sanadkiina dhaafay 22ka waxay yani Chelsea u haystay waqtigeeda kamid ah afar koob ay ku guuleystaan maantana waa mid kamid ah kooxaha ugu daciifsan ee dhigi karaynaa kooxaha yani top 6ka xilli ciyaareedkan
ليفربول culayska ugu weyn haysto waxay tahay 7 sano ugu dambeysay ama 5 sano ugu dambeysay waxay tartan la galeen Manchester City ayagoo cagta u saareen laakiin City waa koox dabcan markii la fiiriyo dhaqaalaha ay haysato iyo ciyaartooyda suuqa galka sameyn karaan isku kabayeen laakiin club kooxdiisu waxay ahayn 12 ciyaartooy ay 5 sano ku garaaceen oo koob ay ku qaadeen waa daalan ciyaartooyda marka Liverpool dhibka ugu weyn haysto waxay tahay kooxda dhaqaalaha uu ku yar yahay tartamadii ku badan iyo soo kala dhaawacyada gal waxay keentay marka ugu dambeyntii Liverpool in la joogo xilligii hoos u dhac sameys wayna muuqataa oo hadda waxa qasaba xagaaga in ciyaartooy far badan kooxda lagu soo kordhiyo hadii kale hoos u dhacaan la sii wadi doontaa qatartay sii gali doonaan مثل ليفربول صراحة ما هو صنع وقرتها هوريال قوة ترتمي كرتها محينو هوري مسو وقت ليفربول وده ماضي أو أرسنال يا مان يونايتد يا نيوكاسل كهذا صاروكع سميه ليفربول أنا واقع إني صار لعبة كرت الصواب تمدي كود يحكوا صار لعبة كران معاني كود كلاب عشان يان يصدق كلا أيضا قصب سوق قل إن الجرب استوى معاني كان جرمال كها ونمك كواحد إسكال وحيود جوان كواحد إنه سيس عطه هدي إنسان لعجلين وعيارته لوسو كلنا ليفربول هذا كدي مسي عندهم تكوح كم يدهانس كوحة بيكسيس كمركا dadka ciyaaraha ka falada inta badan waxa la Liverpool hal xil ciyaarada oo soo dhac way sameysay laakiin xagaaga waxay u badantay soo galna sameyn doonaan xil ciyaaraha damban ee booskooda ku soo laaban doona walow adigana ka dhawaatay xaqiiqada in Arsenal iyo Man United ay soo kaceen Man City bandhigeeda joogto u yahay Chelsea laga yaabo in isbedesho Newcastle kor ugu soo kacday horyaalka sidoo hore ma ahan waxa way Liverpool halis badan ee dareemayaan ayaga xataa way ka warqabaan dhanka kale kooxda Liverpool ka sii liidata waxaan dhihi karaynaa waa Chelsea 12 guul diro ayaa yaani la soo food saaray Chelsea xil ciyaareedkan sidoo badantay Champions League way macsalaameeyeen yaani heer halkan ka xulmi gaari kartaa Chelsea aad u maalinaysaa mise xil ciyaareedka dambe horumar bay sameyn karayaan way ku soo laaban karayaan booskoodii Chelsea si markii loo fiiriyo horta xil ciyaareedkan Liverpool way ka xun yihiin laakiin dhinaca markii laga fiirsho mustaqbalka ciyaartooyda haystaan iyo dhaqaalaha ay haystaan Chelsea mustawa fiican sababtoo Chelsea kali waxay u baahan in la keeno macallin kooxda isku dabaridi karo kadib waa laga yaabaa inay u kala kacdo inkastoo Liverpool ay dhismo u baahan tahay ciyaartooy la keeno iyo kadib inay isla qabsadaan marka waxaan isleeyahay Chelsea xil ciyaareedkan uu ka burburay marar kala duwan xaalada noocan way galeen way ka soo laabteen oo soo laabasho fiican ay sameeyeen marka waxaan isleeyahay di Chelsea macallin tayo wanaagsan keensadaan ciyaartooydan ay haystaan Chelsea xil ciyaareedka dambe way soo laaban kartaa xaaladan kuma sii jiri karto mugdiga وسوعان هدينا وجودبنا سكرية ولا ترتكا Champions League وحنا كنا يعني لبدي كلنا وينا سيتي يا بايرن يا ريال مدريد تشيلسي ولا بكلنا وحنا كنا لو كلا بحي مركنا ينودي نتيجة الحقيقية سيتي ما هم لنا إن أي مركنا كقول سنة بايرن مثل كوحدة رير ميونخ أيا صلاة مش سامع كرتا أو كات كان كرتا ما سيتي أنا waxaan qabaa horta mar laba City gudaha Jarmalka ku badan miis dahay laakiin waa laga yaabaa inay kooxda Bayern iyo Man City ka badiyaan inkastoo aan aaminsanahay inay soo baxay City sababtoo kubadda waxa loo ciyaaraa fursad ayaa loo ciyaaraa ciyaarta laba lug waaye lugta kuwaad Man City waxay heleen fursad 3 gool eber way adag tahay in lug labaad laga soo laabto ayadoo City waqti fiican ay ku jiraan lagu sii daray Erling Haaland oo gool laga celin karin waxaan isleeyahay marka Bayern way badi kartaa laakiin City oo aan shabaqa laga celin karin waxaan qabaa ciyaartaas inay City soo baxayso laakiin haddii la dhaho gool way gaari kartaa kooxda Jarmalka inkastoo gool ku soo baxaysa sameey karin haddana midna way jiri kartaa baryahan Champions League waxaan ku arkeen waxyaabo la yaab leh waa laga yaabaa inay Bayern soo laabtaan oo 3 gool iska soo gudaan oo ay soo baxaan laakiin wax dabcan naadir waaye sida hadda muuqato waxaan isleeyahay Guardiola sidoo koobkan u rabo ciyaartooydiisa waqti ugu fiican ku jiraan 3 gool ay ku badiyaan arimahaas anoo cogsanayo waxaan isleeyahay City way soo bixi kartaa dhanka kale Real Madrid iyo Chelsea sidoo soo nahay kulankii hore Real Madrid baa 2-2 ku guuleysatay 2-2 natiijada marka loo eego ma weyna oo koox ka soo laaban karaysa koox garoonkeedii tagaysa oo garoonkeedii ku ciyaaraysa laakiin Chelsea xil ciyaareedkan cidna kama guuleysan karto oo Brighton iyo Wolves iyo kooxaha horyaalka ayaa ka guuleysanayay marka macquul ma tahay inkastoo kubadda cagta wax kasta ay ka dhacaan haddana logic ahaan marka labada kooxood falanqeyn ahaan loo eego Chelsea inay soo laabasho sameyn karto Chelsea xaaladda aad ugu xun tahay hartka cilada ugu wanaasto xitaa gool dhalinta waa goolasha soo dhal Chelsea waa yar tahay hal gool ka badan bay dhawaanaha ma dhalin markii ugu bataan 2 gool dhashay marka adigoo Real Madrid 2 gool kugu leedahay goolasha dhaliskaadi ay yar yihiin saddexda kulan ee ugu dambeysay laga badiyay macaalinka kooxda ku cusub saddexda kulan oo hal shax aan ku soo galin habeenba Ferguson ama line up uu ku soo galay arimahaas oo idil markay isbiirsadaan waxa isleeyahay Chelsea ama ayaga laga sii badiyaan waa cabsi qabaa sababtoo Real waa koox tartankan taqaano 2 gool ay kugu leeyihiin
isma waalayaan kaliya waxay sameyn doonaan intay difaac galaan ay waxay ciyaari doonaan counter attack markay Chelsea wax soo raadiyaan marka aniga waxaan isleeyahay Lampard kooxdiisa mar kale in laga badiyo wax cabsi qabaa markii la fiiriyo daruufaha ay ku jiraan iyo xaaladda ay ku jiraan mid kale adaa ka dhawaajisay Banooniga waxa loo daawadaa mucjiso uu leeyahay habeen kasta inta la iska daawado waxaan filaynaa ma soo baxdo habeenada qaar kood waxa dhaco wax magic ah dhaco oo la yaab leh waa laga yaabaa in Chelsea ay magic sameeyaan inkastoo hadda taas aysan ii muuqanin oo xaaladda kooxda ay ku jirtaa waxay tahayba war dhibaataan ugu socotay xoogaa sharafkeen dhulka ma ka cishan karnaa guul darro kale yaasan nagu dhicin Chelsea inay u ciyaaraan maahane ani isma dhahay Chelsea soo laabasho sameyn karto Real Madrid iyada dhankeedu boqorada Champions League dhigi karayna sanadkan sidoo u badan tahay semifinalka way joogan oo marka kale waxay u badan tahay inay Manchester City ay la kulmi doonaan Real Madrid awoodda xilli ciyaareedka hore ma leedahay ma ilaashan kartaa tartankooda Champions League marka lana ma hanaan karnaa inagoo ogsoon tahay kooxda ugu khibradda badan leh kooxda ugu aqoonta badan leh yani waa kooxda ugu taqaana sida Champions League lagu guuleysto هذا عياران وريقس جداد مركي وحلا سادالنا كو وحال كوب وحال قادة مان سيتي لبن وحال قلي باير منجن صدحنا ريال مدريد ku jirta marka maadaama City iyo Bayern lisku aadiyo oo badan tahay in Bayern meesha laga saaray anigu waxaan qabaa Real Madrid iyo Man City midkooda koobka qaadi karo arinka ka dhawaajisana waa dhab Real koobkan waa boqorada Europe waaye laguma gaaro markay noqoto natiijooyinka ay sameeyaan sanadka hore waxaan ka warqabnay saddex kooxood Ingiriis iyo Paris ee intay ka badiyeen ay koobka qaadeen sanadkan hadda waxay u muuqdaan Liverpool ay soo rabeen Chelsea inay ku dari karaan ayaga iyo Man City waxay kala helaan calafkoodu leeyahay laakiin saa ka dhawaajisay always day jirto koox oo lagu sharatami karo koobka inay qaadayso waxaan qabaa inay tahay Real Madrid haddii taariikh lagu saleeyo iyo sida koobka ugu fiican yihiin laakiin haddii awood wax lagu saleeyana waxaan isleeyahay Manchester City ama sanadkan qaadayo Guardiola wax taariikh uu sameeyaa dhanka kale hadaynu eegno kolonka kale waxa saddex kooxood Talyaaniga iyo Benfica ayaa ku jira si lama filaana Inter Milan ma Benfica kala biyo kaga guuleysatay dhanka kalena Milan ayaa hal yeer kaga adkaatay Napoli hal dhinac waxay ka filan karana soo laabashooyin ma ka filanayna gaar ahaan kooxda Napoli oo soo laabtay ciyaaryahankooda Victor Osimhen oo dad badan u saadaalanayaan in ay yihiin koox contender oo si dhaba champion ugu guuleysan karaysa maxay kula tahay Sikri horta Inter sida sheegtay toddobaadka hore natiijo lama filaan ay soo gaareen taasaana ku filan laba gool ever ee garoonkooda jooga waxay u badan tahay Inter kooxda Portuguese ka badin karaan laakiin toddobaadkan kulamada talaadadii arbacada la ciyaarayo ciyaarta oo stand out ka oo la daawan doono indhaha lagu hayo waa kulanka Napoli iyo Milan ayadoo Milan lugtoor hal gool ever ku badisay hadda Napoli waxa u soo laabtay oo samheen lagu sii dara Napoli ciil waxay qabaan labadii kulan ugu dambeysay ee la ciyaaray Milan waa laga badiyay gool lama dhalin marka waxa isleeyahay kulankaas wuxuu noqon doonaa kulanka ugu saameynta badan sidoo kale waxa qabaa hadda Janis oo 50-50 waa ciyaarta isleeyahay 50% Milan soo bixi karto lugta hore badiyaan 50% waxa isleeyahay Napoli inay soo laabtaan laga yaabo oo comeback sameeya marka haddii talaadii arbaca aniga si gaar ah kaga hadal ciyaar aan sugayo oo isleeyahay maxaa ka soo bixi doona dhagta u taagay waa kulankaas Milan iyo Napoli Milan oo taariikh kaashanayso iyo Napoli xil ciyaareed fiican ku jiraan laakiin walow hadda afarta kulan ugu dambeysay hal kulan kaliya badiyaan xoogaa hoos u dhac weyn ku imaatan iyo markuu Osimhen ka dhaawacmay aad iyo aad baad Sikri u mahadsan tahay muuqaalkan maanta intaas ayuu noogu eegyahay waxaan rajaynayaa inaad marar badan soo booqato oo kugu casuuno telefishinka Arda Cable TV daawadayaal idaguna si wacan ayaad u mahadsantihiin maadaama aad noo dhageysanayseen toddobaadkan waxaan ugu falanqeynaynay waxay noo marti ahaa Sikriye Cabdi aad iyo aad baan asxaabiyi salaameyna tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh